magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ka socda dagaal qaatay muddo ka badan 6 saacadood kaasi oo u dhaxeeya ciidamada kala tabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State dagaalkan ayaa bilowday abaar saacadu markay ahayd 12:00 habeenimo ee xalay kadib markii ciidamada Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen fariisimada ciidamada Hiiraan State ay ku leeyihiin gudaha xerada Lamagalaay inta la xaqiijiyay dagaalkan saacadaha badan qaatay ee mararka qaar si koos-koos ah u dhacay ayaa waxa ku geeriyooday ilaa 6 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah oo rasaastu ugu tagtay guryahooda xilli ay hurdeen ciidamada maamulka la baxay Hiiraan State ayaa waxay waqtigan gacanta ku hayaan xarumihii maamulka gobolka iyo kan degmada Baladweyne halka kuwa Hirshabeelle ay ku sugan yihiin saldhigga degmada Baladweyne iyo nawaaxigiisa dagaalkan ayaa waxa uu dhashay kadib markii ciidamada Jabuuti ee ka tirsanaa kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga oo ku sugnaa goobahaasi muddo 12 sano ay bandheeyeen gudahaanba deegaanadaasi macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 waa xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah